anigu waan xoog badanahay rajo badan ayaan qabaa waxaan la socdaa daaweynta sidii caadiga ahayd beela ayaa ku yiri qoraal uu sabtidii soo dhigay instagramka fariintani waxa bulshada caalamku ee sida dhow la socotay ciyaaryahanka kubadda cagta la wadaagay ciyaaryahankii weynaa ee kubadda cagta dalka Brazil beela oo sheegay inuu dareemayo xoog kadib markii isbitaalka loo dhigay oo laga helay caabuqa neef mareenka horaantii toddobaadkan helyeygii kubadda cagta ee 28 jirka ayaa ku beeriyay taageerayaashu inay istajiyaan jimcihii dhakhaatiirtu waxay sheegeen uu ka soo kabanayo oo xaaladiisu degan tahay kadib ilaahay soo gaaray barar xagga wadnaha markii cusbitaal loo dhigay isbuucan gabadha beela ayaa sheegtay in aabaheed markii hore la dhigay cusbitaal si loo xakameeyo daawadiisa la xidhiidha daaweynta kansalka warbixintan ay soo saareen sabtidii shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka ayaa sheegay in beela uu si wanaagsan ugu jawaabay daaweynta caabuqa neef mareenka ee laga helay cusbitaalka kadib iyo in xaaladiisu aanay ka sii darnayn 24 saacadood oo lasoo dhaafay weli waxaa ku socota daaweynta waxaanu weli ku jiraa xaalad degan waxaa sidaasi yidhi dhakhaatiirta warbixintii ugu dambeysay ee beela ee ku saabsanayd caafimaadkiisa ayaa timi saacado kadib markii jirkiisa uu joojiyey ka jawaabista kadib qaliin lagaga saaray buro mindhicirka looga shakiyey sannadkii hore ciyaaryahanka iyo taageerayaasha koobka adduunka ee sannadka 2020 ayaa si deggan uga soo falceliyey walaaca kadib markii ay soo baxeen walwal caafimaad ee ciyaartoygii hore ee Brazil toddobaadkani weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa soo dhigay birtiisa Twitter-ka sabtidii isla maalintaasi ee dooxa waxaa lagu iftiimiyey sawirka weyn ee wejiga Beela taallada cabirka nolosha Beela ee uu haysto koobka adduunka iyo xasuusaha kale ee soo jireenka ah weeraryahanka reer Brazil oo lagu soo bandhigay isdhexgalka kubadda cagta koonfurta Ameerika ee dooxo ayaa ahayd mid si weyn u soo jiidatay taageerayaasha tartanka sannadkan. Awl Cadami, CBA, Hargeysa.